أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوالة ورقة هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي خميس وقلي سخدبة حساسية ينصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسية اسكهر إما دولة حيا عيدان كالنسة إيا أمي صوم أو حالانا كجيرا عيد ملا أمانك أو قبطي بابور سيدي قرح يواوين saraakiisha midowga afrika ee ku sugan soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in ay isku dhaceen hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA taas oo ku saabsan mas'uuliyadda amniga xarunta xalane ee magaalada muqdisho sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah khilaafka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii hay'adda NISA ay diiday in la kala qaado laba kontrol oo ku yaala gudaha xerada xalane kadib markii admis ay dalbatay amisom ayaa qabta walaac xagga amniga ahi iyadoo ay jirto shaki laga qabo ciidanka NISA oo la isku aamini kari waayey xerada xalane ayaa ah xarun weyn oo qaramada midoobay leedahay oo ay degan yihiin hay'ada caalami ah iyo xafiisyada diblomaasiyadeed oo reer galbeed ahi oo ay ku jirto safaaradda maraykanka iyo ingiriiska xarunta ayaa ku dhegan garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho maalmo ka hor dagaalyahanada al-shabaab ayaa dilay saddex qof oo kala ahaa laba askari oo ilaalo u ahaa iyo nin booliis ahi kadib weerar hubaysan oo ka dhacay afafka hore ee xerada xalane cabdicasiis abu muscab oo ah afhayeenka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi si kastaba ha ahaatee ciidamadii amniga sugayay ee ku sugnaa afafka hore ee filla soomaaliya iyo xerada xalane iyo ciidamada NISA ayaa iminka aad u kala shakiyey isla markaasina waxa ay doonayaan in la kala sooco NISA ayaa gabi ahaanba lagu eedeeyey in ay gacansaar xoogan la leedahay ururka al-shabaab isla markaasina wax kasta ay u fududeyso madaxweyne cusub hadduu yimaado waxaa hor yaalla shaqo aad u culus isla markaasina ciidamada NISA waa in gebi ahaanba la eryo amaba la geeyo militariga isla markaasina la aas-aaso NISA cusub oo nadiif ah si halkaasi looga saaro isku milanka ku dhex jiro al-shabaab iyo ayaga dhinaca kale ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka galguduud waxa ay ku soo qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday gaariga la qabtay oo noociisa yahay brobox ayaa sidoo kale siday jaakadaha qaraxyada iyo miinooyinka wuxuuna ku sii jeeday dhanka iyo magaalada guraceel sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada ee hoggaaminaya howlgalkaasi sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in la qabtay laba nin oo la socotay gaarigaasi kuwaasi oo loo gudbiyey saldhigga booliiska guraceel waxay saraakiishu intaasi ku dareen in ujeedka al-shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ahi isla markaasina ay ka hor tageen kadib xog ay heleen sida ay hadalka u dhigeen qaraxyada waxay isugu jiraan kuwa baabuurta lagu dhejiyo iyo jaakadaha ka samaysan qaraxyada ee naftooda haligayaasha ay adeegsadaan ciidamada oo ka feejigan dhagaraha iyo shirqoolada ay maleegayaan nimankani cadowga ahi baa waxay gacanta ku dhigeen gaarigan iyo raggii watay ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhanka kale ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen dowladda soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ee ku sugan deegaanada galmudug ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ahi kooxda al-shabaab ee ka socda maamulkaasi si kastaba dhowaan ayay ahayd markii ciidamada danab oo howlgallo ka sameeyeen koonfurta gobolka mudug ay gacanta ku soo dhigeen gaari kan la mid ahi oo qaraxyo aad u waaweyn siday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ra-iisul wasaare roble oo xilka ka qaaday taliyihii amnigiisa iyo xaaladda oo kasii cuslaatay isla markaasina tuhumo waaweyn ayaa soo baxaya taliyahani oo ku heyb ahaa dhoohani maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xilkii laga qaaday kadib markii uu soo deeyey rag la sheegay in ay halkaasi dil qorshaysan ka samayn rabeen cabdulaahi maxamed jaamac oday oo ahaa taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ayaa shaqadii laga joojiyey kadib markii uu soo gudbiyey nin uu ku sheegay shiikh iyo afar wiil kuwaasi oo uu sheegay inay u socdaan quraansaar ra-iisul wasaarihii hore cabdi faarax shirdoon saacid oo xanuunsan isla markaasina qaybaha uu degan yahay rooble ka degan xogtaani ayaa laga helay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare rooble iyadoo amniga aad loo adkeeyey
سیسی کامیر ده گوریگ رئیس الوزار روبله ایا قبط شنطنین او کر ایا گوریگ دباقه اح او دگن یهی ساعد شردون رئیس الوزاری هره دلک کدیب مرکی لوگادی این حالیس آی گشی حالت ده رئیس الوزار محمد حسین روبله ایا سی دک دک اهی لو بدلی عدی او احمد او ده شی بیلوین تمر ریحان وحان حیل کاسی حد لو مگا عابی گاشان لی محمد عبدیر او بی شهبر گیدر سعد اح او کوهی با رئیس الوزار محمد حسین روبله گوریگا رئیس الوزار روبله حد دگن یهی ایو کن او دگن یهی عبد فارح شردون ساعد و اسکو دگن یهین اما با وادرس اید مدا کسوگن حفیظ که رئیس الوزار روبله ایا هیگن لگیلیی تن ایو مر کی هاوین هوره نیسا شاعی سی دگنین امنی اولو دیری دوهان فرماجو ای رئیس الوزار محمد حسین روبله سکستبها احاته امین که الالدی ایا لادیگ سن ایا و لکل امین بحی دوهان محمد عبدالله فرماجو اما حال کلگا گلو فیلا سومالیا عید ما ادو فربادن او کل دوان او کل قبیل احی ایا جوگا امین که وحی تگیسا الالا کستا قف کی لها ان او اسیگا او مگا عودو حدی او قبیل کل یهی وحا خوبال احی ان لگدن ایو اسلامر کاسنه داد که اسخرحین ایا ایسو دین ایان سکستا بها احاته رگان لقب تی ایا لفیل ای ان ایسکو قرحیان رئیس الوزار محمد حسین روبله رئیس الوزار ری هره ای شیگن اینو حنوسن یهی وحا خوبال احی اینو درس لی یهی رئیس الوزار محمد حسین روبله او حل کاسی ندگن یهی اومد یهی دو یو دی امر هره دوگی که حلا بی اومد یهی دا میرتی داد نمی دا حلا گا ساری اومد یهی لبان دان صده لگو دل نولاد اومد یهی من کی دلی لحی دا با گوعلی نیس اومد یهی وحی لو در صده عن مرنبا دیدی اومد یهی مرکی لیس کدر لگو دنی سای اومد یهی دا ریقای فرتبا دیر که لگو گوی اومد یهی دا قلی گا دیبتی لگو دلو های ummadi ay halboor kay dhashab lagu hordooxay damir xumadu waa waxa salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dilay idin dul joogaa galaalow dambeeyo ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxo gal ma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa damir xumi hadba dawlad beedeen hoos dacar hor istaal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duub kala xiray war waa ka dariiqeeda ka xiray dumarka fooshaa waka dibad baxyaashii risaas kula dulheesay waka gada ku duulaamayo dhig u daadihay waka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqdi laga keeno asigoon dariiqadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin saara tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaad ku nagu idil yahay nagu digayay xamadaayo noloshayna waa uga daraayay waa dufayle aan garan xisoodina soo baranay xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqsiidiisii diktatoorna lama aamineeyo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada haddan yara daraasay doq kastaba haddan fiiriyo diirada u saaray dabcigo wataa waa midka jalay ku diideen odaygii daraad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaano reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dah ma uga qaaday danti uu lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurda deyr ma ugu waaqay umar uu diciifta iyo deequ xilataaba qoor qoor diciifta iyo deequ xilataaba cali uu diciifta iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto noloshii loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dul wadareed asagaana deeqe haddii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaano ugalaa dul horaa yiriye afka xaadaboo loogu xiray darasho waa deeq ummaddan dariiqay martaba lagu dulow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa dhacdaaduu dambaysaa wadnuhu ila dikaamaahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyaayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaani nin kastaba dadkiisa u yahay door lafaansado eh dagaal idinma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka
dulqaadin ay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo rabaa sidan bayayay dantuu nagalahayuusan helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonnimihii waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceeb iyo waa aana raac sanada duugnay soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya ragga duufsatay wada dulaaliina adigaya ragga duufsatay wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugeedaa way noqotaaba.